warka sheegaya in maamulka SSC khaatumo iyo maamulka go'noogsatadu ay ku jiraan wada hadallo u dhaxeeya oo ku saabsan maxabiistii la qabtay 25kii August iyo ka hor wax ka jira ma jiraan wada hadal lama aanan gelin horey lama aanan gelin kulama jiro xataa kulama jiri doono maxamed kaahin iyo muuse biixi iyo nuux taani iyo cali barre iyo ragga ay ka midka yihiin cadaaladda maamulka SSC khaatumo iyo maxkamadaheedu ayaa raadinaysa gacan ku dhiigle uma qareemi karo mujrimiinta aanu gacanta ku hayno ee lagu qabtay dembiga iyagoo gacanta kula jira iyagaa ka dembi weyn maxkamadaha iyo cadaaladda SSC khaatumana iyagay raadinaysaa dembiile dembiile uma qareemi karo wararka been abuurka ah ee ay saxaafadda mariyeen ee ay bulshadooda ku marin habaabinayaan ee ay doonayaan inay waaqaca gudahooda ka jira iyo dhibaatooyinka gudahooda ka jira iyo dhaqaale burburka iyo amni xumada iyo horumar la'aanta ay ku hayaan deegaanadooda inay ku damiyaan warar been abuura oo aan waxba ka jirin bulshada reer SSC khaatumana waxaa loo cadeynayaa maamulka SSC khaatumo inaanu gacan ku dhiigleyaal wax negotiation iyo dhexdhexaada kula jirin wada hadal inaanan geli karin inaanan mid hoose iyo mid sare iyo mid muuqda iyo mid qarsoon midna aanan la geli karin maxamed kaahin iyo muuse biixi iyo inta la siman waa gacan ku dhiigleyaal baanu aqoonsannahay maamulka go'noogsatka ahi waa maamul geeska afrika iyo gobolkaba nabadgelyo xumo badan ku haya haddan waqti xaadirkana ku hawlan dhaqdhaqaaqyo nabadgelyo xumo oo uu geeska afrika ka wado waanu uga digaynaa maamulka SSC khaatumo waa maamul ku suntan nabadgelyo deris wanaag iyo horumar ku suntan weyn waxaanu caddaynaynaa in dadka gacan ku dhiiglayaasha ah ee caadaystayaasha dhibaatada ah inaanan kula jirin wax wada hadal ah la gelaynin xataa aanan la geli doonin qodobkaasi qodob weeye qodobka labaad waxaan u malaynayaa bulshada ku dhaqan gobollada waqooyi oo aad moodid doorkii ay ku lahaayeen inay iska xoreeyaan dhiigii cabada ku dhibay deegaanadooda ku dhibay ay qowlallada ugu xiran yihiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده مركز أبو بكر صديق ودكسي أونلاين لغو برتا قرآن كريم كأه تفسير كيسة إيا تجويد كيسة وحاك له لغو برتا أحاديثة يسير الرسول صلى الله عليه وسلم وحاك له إياقنا ديار كوة حقادة أو لغو توبر يو حرورت إيا دادك واوين انتبه حب أتكون مبسوطنا أدو برندونتو إن شاء الله وحكله أو ديار كوجا هم معلمين وتوبرن والرجع يدوم رب يسقو شراء وحد هلي كرتا وقت كستو أذو باهن تهاي أذو كان استديار أذو تهاي يميل كستو أو شو كتوت كهليسة سلام عليكم وحد شرتي بسو قران كوك شرتة سلام أنا له يا قون شرينو بلا لورن شري فيها سبا وقت النبي سليمان أي الله سو شيء النبي سليمان إن إسلام الشرطو قرحة عابدة ورغد بالله دري إن إسو إسلامتو أما عيد أنا ذاك الوصو ساري الدونة وحالة تشتهي دكي سراكي شيدي ويلا تشتهي إسلام عقل بضم بيهاي سراكي شيدي ويلا تشتهي
saraakiishu waxay ahaayeen malaha saraakiil muuse oo kale oo waxay yidhaahdeen waa dagaalamayna. Way la hadashay. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. هدي بغردو أما دولدها هدي أي قلان قلكين ودلو بيسان موسى إسلام تان إلهي أقوم وكأركت الليتي إن أكبت بالك عن تيس السيخاتهم oo deegaanadiisa si nabadgelyo ah ugu noqdo ayuu kari waayay waqac ma waqac wixii dhici lahaa baa dhacay gacan adag baa ku dhacday haddana waa uga digeynaa dhaqdhaqaaqyada nabadgelyo xumo ee uu sameynayo waa uga digeynaa haddii ay wax ku qaadan waayaan wixii horena waxa ka dhasha cidmayaanay shah u cadayn انت هدان كجدبو دتك ريلي سيسي خاتمة وحنو بشارين ايا ونا الشيق ايا ما أن الدفاع دانا كفرا هرمركو دانا كفرا هو قامين سحنا هايستا ايا وقسا هل كاد ادنكو كره كين ايسان هميروين كقروح دبدا هرمر هذا آت كوبولالي دربابا ايا لغو طلاب سدي gacanna waa laydinku difaacaya gacanna horumarka lagaga shaqeynaya deegaanada aynu istilay ama maamulka aynu istilay nabadgelyo xuma ka dhex jirta dhexdiisa ka jirta maalin walba burcay hargeysa dad baa lagu laaya dhaqaale xumadu heerka ay gaarsiisan tahay baraha bulshada kala socotaan maalin walba sida looga cabanayo danyarta iyo danyarta oo ku baktiday deegaanadii ay deganaayeen horumar la'aanta tacadiga dhibaatada barakicinta caburinta xabsiga dilka dadka lagu hayo gudahooda deegaanada ka jira Soomaaliland waa wax baraha bulshada lagala socdo oo aada u faafay halka idinku aad ku himiloonaysaan himilooyin wanaagsan iyo horumarro ilaahay waxaanu idin weydiinaynaa inay intaa iyo ka badan aynu sii gaadhno